wax garad ka madax dhaqameedka iyo aqoonyahanka beesha degta koonfurta magaalada Ceyrigabo ayaa ka hadlay Caaqil Cabdullaahi Faarax Dhoore oo maalmihii la soo dhaafay ku biiray jabhada uu hoggaaminayo Colonel Caare waxayna madax dhaqameedkan iyo wax garadkan sheegeen inaanu metelin beeshooda isla markaasina ay doonayaan in dib loogu soo celiyo gacantooda iyagoo sheegay in beryihii u dambeeyay xaalad caafimaad soo wajahday Jeef Caaqilkaasi waa sida ay hadalka u dhigeene iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa Caaqil baxay markii hore iska xanuunsanayay nimanka ah muxuu ahaa jabhada sheegtay ay ka qaateen meel uu maraayay ama joogay waxaanu nahay beesha Cabdalla Xaamuud gaar ahaan reer Ibraahim iyo Bihin Xaaji oo ah jifida uu ka tirsanaa waxaanu sheegaynaa halkan ka caddaynaynaa inaanu nagu metelin caaqilnimadii hore ee aanu dooranay awal waanu ilaalinaynay nin xanuunsanayuu ahaa waaba dhakhtarrada u wadnay haddaan nahay beesha Cabdalla Xaamuud weliba gaar ahaan reer Ibraahim iyo Bihin Xaaji munaasabadan aanu ka hadlayna waxa weeyaan caaqil Cabdullaahi Faarax Dhoore oo isagoo xanuunsanaya u galay yacni jamhad ururtay oo magaceeda dee la og yahay ayuu u galay iyagaana weliba qaatay ninkaasi wuxuu ahaa nin xanuunsanaya haddaba talo uu nagaga tegey iyo waxaanu la ogeyn iyo midaanu ku raacsannahay iyo midaanu raalli kaga nahay midna maaha amuurtaasi nagumana metelo maanta oo caaqil nooguma aha xil uu noo hayaana haddeer wixii laga bilaabo ma jiro marka hore waxaanu gaadhsiinaynaa baaqa kan ummadda Soomaaliland hadday madax tahay iyo hadday majo tahay iyo hadday qabiilka tahayba caaqilka la odhan jiray Cabdullaahi Faarax Dhoore oo u sii caaqil ahaa annaka oo ah beesha Cabdalla Xaamud qoyska reer Ibraahim iyo Bihin Xaaji oo uu ka xanuunsaday isagoo ilaa in muddo ah 2 sano ilaa 3 sano xanuunsanayay oo aan ku shaqaynay nabadoonnimo inuu xanuunkii la galay inuu iska socdo in sida la sheegay qoliyo meela ka qaateen la leeyahay waa dad urursanaya jabhada waxaanu leenahay wadaadkaas waa naga xanuunsaday namana metelayn shaqadana markii horeba rag baa waday haddii laga sii dayn doono hadallo caaqilnimada xaggeeda quseeya waxba kama jiraan waxba kama jiraan waxa weeye waxaanu doonaynaa in lanoo soo celiyo aanu bixinaynaa waxa weeye baaq nabadgeliyo waxaanu kaloo ku daraynaa ninka nabadoonka noo ahaa ee ahaa Xasan Cabdullaahi Faarax Dhoore iyo naga tegey waxaanu haysanaa inuu waalin la tegaan miyirqab la tegin haddaba waxaanu rabnaa inaan nalaga soo celiyaa haddii nalaga soo celin waayo wixii ka haystay baa aanu ka rabno dalku waa dalkayagii waa beerahayagii waa guryahayagii nabadgelyaanu ka rabno waxa weeye waa baaq nabadgelyo waa dalkayagii waa magaaladayadii waa beerahayagii waa kuwa aanu dhex joogno weeye nabadgelyaanu u rabnaa kumana galgalanayno anagu colaad u dooni mayno nabadoonku sidaa odayaashu sheegeen ayuu la maqan yahay Cabdullaahi Faarax Dhoore waxaanu leenahay ha la soo celiyo oo ha naloo soo celiyo xanuun baa jira waa daweysanaynaa xilka uu noo hayeyna maanta halkaa xerada jabhada ee uu galay la sheegayo naaguma meesteelo xilna looguma hayo ninkii caaqilkii Cabdullaahi Faarax Dhoore ee reerkii caaqilkiisa ahaa ee weliba cuqaashii hore ahaa aanu ahayn haddana cuqaashii Soomaaliland kordhisay ee nabadgelyo darada ku baxay ee colaadda u baxay naguma metelo colaadda nabad baanu u dooranay caaqil reer buu ahaa nabadgelya loo doortay colaad looma dooran naguma metelo ciddii wax ka sii daysaana wuxuu nagu metelayo wuxuu caaqil noogu yahay toona maaha nin la gurigiisa dab kuma dhijo caaqilkaana
dirheerkii uu ka dhashaaba uu ahaa caqilkaa sheegay dee inuu nin xanuunsanayaha nin xanuunsanayana cid ma metelo abdullaahi faarax kii waalo wuxuu dhibay yihiin buu saddex sannadood baha saddexdaa sannadood ba caqil nooma hayno nama metelin sidii buu la ku tago waa talali dhul buu galay haddeerna nama metelo wuxuuna anagu samayn mayno aan nabadgelin cabdiraxmaan axmed ilsarstaar t v magaalada ceergab